لكن ديك الدقرقة دوحان أمسيناي دولدين في الصوبارية يعني هذا دح تاقلناي إنا كميت هايبا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياري ملك السؤال شوكتان سؤالوا هذا ما توحين كسو أن هاي ديك الدقرقة حيبات كقرقة أو أي كحيران طاي مراكيب دب عند كي يمدو دمك للدوان وضانا معيشات كالدوان وحينو قابتان كوكولان الساعكي وليه تشبرتي أو كي يمدو لديان كسوماري دي قارهان تشكتيقة سيوغا ذا حوكتا ميشن كيشرتي ديان كان تشبرتي سولو ومركو هوري وحان فيلا أنا تامركا يكوو هوري سيوغا قراعة تيميد وضوضا أصوامرتي يوحي أكو أرات ديان ندان دقمودة شريو يقوبل كمدوكبا نوو ذاك أكبر ما سنتا فرحان مركا لبابو حان البرتاك السلامة يا بشي قران وشدا بلارني اد كو خلنتي دح تي في ها قرعت ومركي كو بعد هدا نماضي دكدن قرعت سي ان حب دمايسترن وكينو وشدا سومالييد ميل ولب عالم كان جوجتي ولي بنا هو وري شعب كديغان كا سومالدا ان ان حقق دفتا سو ايان ما تقنا برتنو يمالي برنامج كا مو مقدرنا برنامج كو ريدي رمودي دكدن قرعت شيشيغا الا قرعة أنتي يعني ماني واحد صومرني مقالوا إن بدن سولوا إن بدن ونحمر دونه شد كأنتوا وقبل ما قرعة لا تشجع هذه واحد أول رئيس إنه بشكل دوبنا هذا تاعي قرعة صوته هذا تاعي هو يوين هذا تاعي دليل يرضى واحد كوي دين ده كده قرعة سيدا واركان حقيقة واحد هذه أم بقول كي بقول أم هذه سيدا وفرح سنين ده كده قرعة هلك شعب قاركود أي راجت سدين شد كولي بسمه صوته ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك مراكب توصل حرانيا دو حالا يابل مددا حريق لغا ترى شقينسو يي مراكب تسيده جوكسيده وصل حرانيا طبعا waxa ka timid dowladanka Soomaalida waxa ka jira ganacsiyo kala duwan dadka deegaanka marka aad fiirisid dekadan ganacsiyo oo taxluqaan si ula socdaan dhaqaaqeeda maxay sa fikr ka haystaan horta dow xubnooda ganacsiga badan markii aan microphone ka hor qabtay qaar badan waxay alle ku maadiyeen markii baad marka labaad waxay nooga maad celiyeen maadaama wax naga weydiiseen bay ilaadeen arinta garaca oo fursad noo siisay waayo waxaan u baahanay wax cod kanaga qaado fikirka qabno meel dheer gaasiya saaso ah waxaan dhibaato weyn ku qabnaa bay ilaan meela ku wax kale soo degi jirnay haday in goosaysatay berber oo kala cashuurta lagu nagu laba jeer jibaar jiray halka qarkoodna ay sheegeen dekedda berber oo kale waxaan aqliga galayno waxyalaha sheebar koor seedaya waxa sababna ugu haab wax walba kala soo dirnay inay qaali ahayd beeran laakiin dekedda garaca waxaan aaminsanahay dowladda Soomaalida aan hadda dhex taaganahay inay kamid tahayba way aad u soo dhawayn way markii aad timi saaka dekedda aan soo aadnay dabcan waxaan soo maray goobtii dhagax laga jabinayay goobtii shoobka lagu sameeyay xafiisyadii gudaha garaca dekedda ayaa soo gashay ugu dambeyn inta soo martay ee compound kan uu ka kooban yahay maxaad islahayd shaqo inta la eegmo ka socota aragtidaada markaad aragtay iyo awl aragtida ka haysatay farqa u dhaxay muxuu ahaa marka hore waxaan aan islahaa dekedda garacad inta muuqaal ahaan marka hore sawir ahaan iga soo gaaraysay inay ku kooban tahay laakiin waxaan aan ogaaday in hadda inta shaqeynta ama la dhisay ma ahayn in saddex jibaarkeed oo kale ay sidii loo qorsheeyay in aad loo ballaariyo marayaha dekeddana waan ku weydiiyey anigoo su-aalo ku wari dekeddu inaadsan ku kooban tahay lamooday ama waxaa rabtiin inaad ganacsigiina oo dhan aad geeska africa ku faafisaan markii aan arkay dhismaha dhan ay weli sii socda markaa ma wax la qiyaas karo wayay fariintaada ugu dambaysa dadkii reer jigjiga ama dowlad deegaanka aan goobtan imaan ama arag ama ganacsiga ka soconaya aan hadda war badan u haynin fariintaada ugu dambaysa u diraysa maxay tahay fariinta aan u dirayo waxa ay tahay marka koobaad horta in lagu daydo shayga isku tashiga la yidhaah tashi marka aan leeyahay meel walba aad joogtid iyo isku tashi aad kaga qabsan kartaan waxa aad u baahdaan haddii jitaada wax walba tahay muhiimadda taa aan ka leeyahay waxay tahay shacabka iyo ganacsatada iyo maamulka ku jilaaya gebi ahaan ayaa intaas isku tashadeen arrintan hirgeliyey waa markii koowaad dad soomaaliyeed iskooda u dhisteen dekad iyagu leeyay inta badan iyadoo hanti la haysto oo ganacsatada iyo maamulka soomaaliyeed gobolka duniya ahaa
ayaa waxa laga sugay damashii shay inay wax ku qabtaan marka iskutashiga mar walba muhiimada iyo faa'iidada uu leeyahay inaan mar naba lagu khasaarin inta ka garaaca lagaga daydo marka waxaan bogaadinayaa dowr maad cilinaya xubnaha aad iyo aad maadiyay ganacsatada deegaanka sida layaab kale in soo dhaweeyey muuqaalkana la gadaal kala socon doona bulshada ganacsata badan ba aad maad celisay aad ugu faraxsanad garaad markaasna iyagna aad iyo aad buu mahadsanyihin way wari jirti aad baa umahadsan tahay waxaan rajaynayaa maalmo sii joogi doontid goobo badan aad tegi doonto insha allah garaacad iyo khayraadkeeda dhanka kalluumaysiga maana tegin maxjar baa iyadana ka socda shaqadeedii dekadi waatana ganacsiyada maaragtay magaalada sidoo kaleeto goobo badan baa booqi doontaa haduu layidhahdo aan wada tegi doonaa waxaan rajaynayaa marka ugu dambeyn in ammada markuu quusin doona haduu layidhahdo aad biyo dhalaan cabi doonta insha allah waxaan rajaynayaa sidan maanta u wada joognay dekada gudaha garaacad dad caasimada deegaanka soomaalida magaalada jigjiga aad laftarkaaga waad soo gaadhi waa yahay insha allah kulan dambe